jilba xanuunka iyo qufaca qalalan ayuu meesha ka saaraa oo hadduu jilbaha ku xanuunayaan haddaad si maalinla u qaadato jilba xanuunkii halkii ayuu ka baxay. sidoo kale qufaca qalalan daawo u yahay oo adigoon hergab ku haynin qof aad iska qufacayso micnaha jirkaaga ku jiro meesha ayuu ka taqalusayaa. marka hore kusoo dhawaada channelka waa channel caafimaad. channelka fadlan waxaa codsiya oo idaga codsanaya mar koobaad iyo mar labaad channelka inaad share garaysiin oo gaarsiisiin meel fog. channelka saxaabtiina u share gareeya shartu lacag ma ahan ee sharta taabta. waad mahadsantiin soo dhawaada saxaabta cusubna channelka subscribe saara gabaleelka si furta saad u noqotiin daawadaha ugu horeeya daawada videoga la soo dhigo. maanta waxaan rabaa inaad la share gareeyo waxtarka uu leeyahay dhagayraha. horta lama soo koobi karo waxtarka uu leeyahay 275 cudur ayuu jirka bini'aadanka ka ilaaliyaa. waa qofka si maalinla u qaata. Soomaali haddaan ahnay waxaan sameynaa shaah ayaan ku darsanaa weliba 2 xabo 3 xabo ayaan soo qaadanaa ayaan shaah ku darsanaa. intaasna waxaan ka cararaynaa waa qaraar shaah iyo qaraar ka dhigaya. haddaba su-aasha ugu horeysa ee weydiinaa waxay tahay in dhageystayaal sanad daawadayaal su-aasha ugu horeysa ee weydiinaa waxay tahay ma aragteen weligiin daawo macaan ah shay daawo ah oo macaan kaniiniga suuqa ka soo gadatiin bal dhadhamiya afka ee carabka saara macaanba mise waa qaraar. ma jirto shay daawo ah oo macaan ah. haddaba idin sheegaya shay macaan aad aragto waa dhankiisa kale ayuu macnaha micnihiisa kale ayuu leeyahay laakiin daawo marnaba ma noqoto macaan. daawadu waa qaraar meel kasta ku timaadaba daawadu waa qaraar taas ogaada. marka haddaa tahay qof ka dhiban jilbaha isticmaal dhagayaraha oo jilbaha macnaha markaad salaada dukanayso kale jilbaha ku xanuunayaan markaad aad jaranjar ina korto rabto kale jilbaha ku xanuunayaan marka aad soconayso sidoo kale. haddaba ogow jilbahaaga inuu ka maqan yahay calciumka. haddii jilbahaaga ka maqan yahay maxaa ku soconaysaa waxaa arkaysaa gabar yar misena wiil yar qof yar oo dhalinyaro adiga waxaa arkaysaa ku dhaha jilbaha kama soco karo maxaa kaa daara jilba isigoo dhalinyaraaba calciumkii waaba salaamaad. soo markuu weynaaday muxuu samey doonaa qofkaas maanta isigoo dhalinyar dhahaya calciumkayga waa ibro. markasta waa ina dhistaa jirkaaga waxyaabahu u baahan yahay oo muhiimka ah. dhagayrahan fitamiino ayuu qani ku yahay. mar ayaan video dheer ka soo sameynaa hadda laakiin maadaama shaah ka sameysanaya saaka waxaan dhahay maa la wadaagtid asxaabtaada. halkaa shaah baa iigu jira 1 xabo timir macnaha shaahan dhagayra ka sameey waa dhagayrihii kaliya 1 xabo 2 xabo timir aan ku dhex darsaday si macnaha zaaid buu qaraar u yahay. waxay Soomaali waa nin macaan lagu habaaree inkastoo aniga ana team sokor ahayn haddana waxaan gashtay timirtaas baan dhex gashtay. soo marka sidoo kale wuxuu leeyahay fitamiinaad oo jirka bini'aadanka muhiim u ah. fitamiina ayaa ka buuxo aad buu fitamiin badan yahay dhagayraha oo fitamiinaadkiisa lama soo koobi karo. magnesium ayaa ku jira sidoo kale wuxuu fitamiinada fitamiin B oo kale ku jira kayna wuu ku jira hadda inta badan marka la sheego kale C lagama sheego laakiin waxaa lagu sheegaa inuu macnaha B-ga ku badan yahay. in waxyaabaha naturalka waxaa jira fitamiinada way ku kala badan yihiin oo qudaarta kale way ku kala badan yihiin. qudaarta kale waxaa jira qudaar la yiraahdo fitamiin A oo qaybta fitamiin A ka qaabilsan waa sida cambaha kale iyo karootada kale. tiimkaas waa fitamiin A hadaarto tiimkaas ka raadi aad bay ugu badan tahay. laakiin qudaar oo fitamiinada idil ay ku idil yihiin jirto oo fitamiin kasta laga helayo. marka dhagayrahan fitamiin B ayaa aad ugu badan sidoo kale calciumka iyo aad ugu badan. calciumka aad bay ugu badan tahay. calciumkana shayga uu ku badan yahay waa shayga jirka bini'aadanka u baahan yahay oo macnaha xibnahaaga u baahan yihiin ha noqdaan ilkahaaga ha noqdaan maxaan ku dhahay lafahaaga adkaynaya lafahaaga macnaha ay siinaya awooday ku soco lahaayeen. haddaba wax la soo koobi karo ma ahan. sidoo kale wuxuu meesha ka saaraa qufaca qalalan. dadka markay qufacayaan oo kale qofkii qufac wuu qufacaya laakiin qufacii waa qufac qalalan oo meel fog caloosha ka imaanay aad buu caloosha ka soo go'aya markuu qofka qufacayo kale. qufacaas qalalan meesha ayuu ka saarayaa. soo marka waxaan leeyahay isticmaala oo meeshaad caleenta ka isticmaalaysiin dhagayaraha isticmaala. shaah waaba karsanaysiin laakiin caleenta aan ku daraysiin ka dhigta dhagayaraha waa daawo
dhagayaraha waa daawo dumarkana aad buu ugu fiican yahay horta midda dumarkana maraan kasoo hadli doonaa maadada uu dumarka ugu fiican yahay aad baan kasoo hadli doonaa qaasatan gabadha markay rabto kale in uur degdeg qaado kale dhagayaraha wuxuu ka caawinayo iyo sida uu cabayso insha Allah mar kale ayaan kasoo hadli doonaa taas sidoo kale ilka xanuunka ilkaha ma ku xanuunaan macnaha ciridkana ma ku xanuunaa aad buu u fiican yahay oo lagu daaweeyaa haduu ciridku ku xanuunaya hal koob dhagayaraha ku soo tuuro cab halkaas ayuu ku baaba'aya ciridkii ku xanuunaya ilkii ku xanuunayba madaxa haduu saad ku xanuunana xanuunka madaxa oo ka saaraya oo macnaha haduu madaxa ka dareemaysa xanuun dhagayaraha ku tuuro hal koob aad uu kaaga caawinaya dhinkaasna maraba in videogan aan sii dheereeyo subaxay tahay marka shaqooyinka la rabaa in iska qabsado guriga rabaa in shaqooyinka qabsado insha Allah waxa sameeynaa in asigoo dheer ba idin soo duubaya soo marka labada maado ka hadlay waxay ahayd waa qufaca iyo jilba xanuunkaas labadaasba hadaa tahay qof jirkiisa uu ku jiro masana qaba sana la daala dhacay hadaba aad buu kugu fiican yahay ka faa'iideysa wacan ayada la channel-kan noo share gareey sidaas iyo bye bye dhamaantiinba